waxaan u arkayaa inay dhulbaantaha murankan galaan mise haddahaan waa la inacaayo waxaas ha iska daayaan because oday shaka zulu baad la hadlaysaan bahaluu gashan yayo isaga isuu caana shubay marka garaad jaamaca garaad cali waa nin maxaa la dhaha dhulbahaanta oo dhan daba taagan iyo nin reer daba taagan waa total different haddana reerkan maaha in لعاي because عايدو ذا too much واح كلمة قرانيان إنا يدد كعايان ون بي قرانيان أنا وحان ديه لا وديغان شاكازول هلا قد ديغو هلا دايو بلوك با قراد دادو دان سارين وحو هادا او عاي تاميا because او اوغيا قراد شابع بال شريه قراد دادو دان او بريغي داقال كبحي كوي رادين بلوك باي سارين because وصو وعي چري مركز دا هذا البكار رادين چري بلوك مركي سارين بلغان نيفين واي مركا حانو مالين اني او شاگين غرا چامع با دادك او شاگي او شريه اني بلوك ساران وحو لعاي تام مالو البا جيد غابان يو جيد دير غرا چامع او كوريو انو عاي انيغا غرا دادينا مركي غابدها غرسانيان gabdho bikrad baa loo guuriya marka xitaa maalinta ugu horeysa marka la meheersado next day waxaad maqlaysa dumarkii oo qaylinaya because bikradi baa la jabiyay next naagta marka umuleyso wiil haday umusho mise gabadh waad baqashaan way dumarkii baa qaylinaya marka nin isagoo meeshu ku dhashay oo wuxuu yahay iyo dadku ka dhashay xitaa ma xitraamo waxaad ka sugeysaan baad iska yar waxaan idhi ilaa ka dega shaka zulu السلام عليكم. واي والله مين والله تشك والله جزمان كو قصدي جزمان كو قصدي والله واي الماد الريال ويسوق واه قيمين الماد الريال ويسوق وحن سينيا هاني بان سينيا واي هاني اي قاضو الكعس انا دير درويش اي غرال انا دير غرال الكعس سينيا درويش بان كوخجينيا ها انا دير هذا كما دير واي لا جوجتان سوق هاني اي قاضو الكعس كوخي ها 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 anu bisada madow baan aqaanahay oo xitaa garaadka xitaa qoysi ahaan jifi ahaan jifida bahar sare oo soo ciyaay maxay tahay xitaa raasahan xitaa waaysan bay bahar sare dagaalkii ka ahay sidan kala meesa sidan ay idu umu jawaabin wadarkisi garaadkiinu ma jawaabin maani kale waa caay beel ahaan bibitooci bahar sare dhowr jeer buu ku noqonaya ايه انا جوك بوينت يدي دتك لان كلا غورجي وحي ايه كابا قار لغا سو غبي با جيري مونت ايدو ماي جوابين ما انت رو اسكا سوده وحاد مودا سا سيدي قف تيك توك فديه او مي قاتي بودا غو هلي تحدو فوق وحبو ساو قفاي قرا نيمو بلايي وحبو كشيكيو اسان هبررتي مودا كو سوده هادير اسغا هويدي دي وانا ربانتو جاع سيادو لو ودا قرن وسان ايدي هادير مو اورن كرن اسغا وا قرا واي دمسلان تي ددان هادير تاعينا ماي أبسو دم ده هينين هذا ما ده هينين كم عيته ماي ده ها وش كده ما لكن كي قاب كده كان كإسرع ميل كده عيال ده ميد ده كله إن محي هيتي ده ك إن هذا كان جرات ككجبتي أو لسجود بو الله يسوع حكاه اللي يدقلكي ورنين ككاتشوك سدي أي إسلام نمو يشجعن كرا نصب نمو أو بتكاجي عروب تدي هو بي إنه لدعو كاتشوك سدي ما تسلينني هل كاسو كف هل كاسو كتر عن قاته إن محي هيتي أدنى ما أنت لوي عروب الله رفع الصطي إن هيتي هو بي ما تي عرور هذا الغرد ساس سعدين الدوام وناسنا عدة كجوبتي جرات كقرار كصفرة هذا كل عبارة سنة وهي جدي وهير كاير فور كي اللي يدعيها بار شعر يهير كسعد مصدوات سقوطة بيرها كلا جرح حش سقول لكم ذا وانتم لما يلون قف هيد كجارسي سي قف جرات كعاية ما عرفنا شكرا وشكر سياسة سنة هذا النفط كده أضاي جنبور مدوة توين على درك كمقرأ odaygan muusa hadda shirar hoosaad ba hadda u socda wax la fahmay wanaagsan nimankii habar jiclo ee siyaasiyinta ha waa kuwan
xisbigan wadani waa kuwan wada galay moogta kadibna siduu iyaga ugu soo garaaco shir hoosaad ba haddii uu socdo iyo qaab kuugu iman lahaa magaaladii Hargeysa Soomaaliland loogu soo dhawayn lahaa maadaama wada weyn gabadh aan haddii Saad Muuse wuxuu ka bixiyay 100 halaad marka waxaan leenahay odaygan youtuberada iyo qoryahan tiktokyada waxa ay jawaabay mid kale odayga waxa ku dhacay xanuun la yiraahdo ii jawaab ina kala aray ignore uu ignore gareey uma jawaabo wuxuu anigu 4k uma jawaabi karo buu yiri haddii saldanadii ama cid kale oo magaran saayid aan isku facnay bilmetel ama cid kale ay noo timaado waan u jawaabina laakiin 4k iyo 4 kutina oo markay abtirsadeen 10 oday si xishiixaan ku galay wax loo jawaabayna adeer mahay wax magaran saay gareedkeena guud ka hadlo de mahay idinku wada wax qiimeeya ee qof wuxuu yiri niman ciilay buu yiri bay caaya hadalka buurmado ka yimi waa niman ciilay bay caaya qacdi ka yeedhay iyo 500 nin meesha ku xiran ugu badan yahay iyo buqdharkayntii maalintii oo halka laga gubay waxyaabo fara badan boodayna shidaya dadka kanana lama qabaan marka waxaan laana heeyo soo wada baxo anagu garoonka waxaan taaganahay dagaalka ilmaade Real Kaalaya SSB sheegta SSB ayaa sheegta anagu garoonka baan isku sugnaa 9 waxa ka soo wareegay wan yar ba ka soo wareegay heerkiisa dabada ka soo guwaabinaya ninkana waa nin balaaya weeye oo kala burka isku dhufashada yaqaana waa waxaan leenaa hawshan waa hawl siyaasadeysan in reerkooda lagu soo garaaca la doonayo muusaana dabada ka soo dhirbaxay yiri ina garaad maxay ahayd garaal cali soocay siyaabo kale uu ka soo dagtay wuxuu doonayaa halkan maadaama beeshoodii ay wadan ku shubatay marka hawshan waa hawl siyaasadeysan maadareena ku aanban waa shaqo kale way waa maxaa beelaha waa mahadsantahay inaad waxaan siinayaa ilka case darwiish baa ku xigta in fowsiyan siinayaa ayaan baa socod waxa socod ayaan baa le ayaan waxa ka soo reeyay gabadha kale reexan baa ka soo reeyay inaad yar waxaad ku xigtaa il waxaad ku xigtaa darwiish u ka hadlayo waa inay dhul aysan lahayn inay sheegtaan inay dad xasuuqaan dadkii oo la xasuuqay inay u dabaal degaan oo sida yahuuda yahuuda xataa ma samaysay yahuuda waxay xasuuqdaa muslim baa xasuuqdaa laakiin inta hagaystaan sicibahan oo dabaal degaan oo dad baan xasuuqna bal adigoo su-aalaha la sheeganayno oo aan isdhowrlay sababaad sicib dhan untay boqolaal kumanaal gaaray intay soo baxaan ay u dabaal degaan xasuuq loo geysanaya maati hooyo iyo caruurteedii iyo dad masaakiin la qixinayo maata xagee laga dabaal degaa dee yuhuudda adduunka ugu xun waxa hisriga soo marayo dee saamay sameyn laguma yaqaan habdhaqankaas marka taasna sibiita taa ku haysta maxay tahay sibiitaadu maxay ka jeegtaa muqdas ishaq teeda kale dad baa waxay dhaheen garaadku iskoolas isku kee sawiraya in loo jawaabo maaha boqorka kale boqor war boqorka sadaladiisu asagay ka bilaabataa ya as awoogis boqor ma ahayn abiisna boqor ma ahayn asaga boqorku xagee u hooydaa asaga boqor laga dhigay boqorka daba chief ka soo reega idagaysta haye en muxuu ahay qadaafi oo ilaahay u naxariistay oo nin haliyay ahaa baa ninkan soo cansaaray oo boqor ka dhigay sida la dhahayo halkaasay ka bilaabataa nasabadiis saldanada garaad muxuu ahay jaamacnaa waa 17 waay straight 17 si soore ku tagaa garaad si soore saldanadiisi waxayaa soo baa garan teeda kale oo waxa uu sheegay boqorka ka mid a waxyaabaha uu sheegan horta waa fake waay hooyooyinkaanu magacaabi waa wax ka jira ma laha saldanada sida loo ilaaliyo horta ma taqaaniin sida boqortooyada camal waay waxaan reerka ahayn muxuu ahayey nin muxuu iska dhala ya ayaa muxuu ahayey saldanada qaban kara ama reerka teeda kale midaan ii sheegaya garaadku wuxuu joogay asagoo dadkiisa la xasuuqayo asagoo muxuu ahay dadkiisa xabalo wareed loo dhigaayo u joogay xaq buu leeyahay inuu hataa iyo gaxunba dhaho laakiin muu dhiin isagoo caytamay lama arag hal kelmada caya weligiis afkiisa kama soo bixin ya laakiin hadalla wuxuu sheegaa oo muxuu ahayey dadku waxay yihiin uu ku tilmaamayo oon cay ahayn taas mid waay teeda kale oo waan ugu baxaya waxay tahay waymid waan ugu baxaya boos taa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 a
مستي عي وقفنا هرسي قصحة ولا كدولي ولا كدقن يا وقراتي أت قراتو يديس أت نوعها يربتين إلى بديسان أو ميت قرات فيك أو سبيسان أو قرات عبدقني قرات
ها waxaan baqar hadhiyeenina baqar hadhiyeenina kaba ka waweyn oo galna ninkaan sawiray baqar baqar waxa dhigi kara suuq waxa ku dhigay hadalka hadalka ka dhacay u kaadiya ha ino soo dhameeyo hadalkii ma jiraa waxa ku baxay hadalku waxa uga baxay inaadir garaacaba garaatooyada uu hayo saldarada uu hayo ya dadkii waxay ahaydeen rabeen inay bedelaan oo garaac abdiqani wiilkiis aad tartiina ku bedeshaan sidaad ninkii qabiilkiisina sabadiisa u bedeli kartaa iyo garaatooyis adigoo qabiil kala waldaq ya wanikad garaatooyis ku haystay iliko ay isku reerayeen isku sijirayeen oo garaad nayri ahayn ya taayay garaad taayay xeel ka bixiisay odayaas oo dhaqameed reer shaqsiya idin soo soo bixin ma dhahan waa sidee garaatooyada la yaqaan facweyn oo muxuu hayay saldanaadada ugu weyn daarood sidaad u bedeli kartaa ninkana oo reerka ahayn uu calaam saari kara bal taa ma ingis bay isku weydiisan taa horta yaani garaad yaani garaad xisaabtamay garaadka afu ku istaagsan nasibid wax ka sheegay dadna sabid ho nama sabid xun wax ka sheegay taa ma nasibid baa inaad ninkana garaatooyada saabada sidoo dhahay oo aad isku sinji ahayn isku luqad ahayn marka inaad ay bal qof qof u daayo oo mid ka mid ah hadda ma yahay xakiim uu baxaya adiga oo wax ku sheegay gabadhi aan ka tabaysiina hadda xakiin uu inaad erwaad maasantay hoos baan ku dejinay inaad erwaa qof kalaan soo qabanay way ah saqa ku jiraada ilmaal reyalo way waxaan siinaya inaad erhani qurxe waxa weeye ogsiinaya walaale ubax baan muddo dheer gabadhaas aan la saarnay iyada laftigeeda waa siinaya insha allah markii dhamaystirna qof kale aan ku soo bedelaya inaad ergacal soo qaado ubaxay asalaamu calaykum inaad ergacal soo qaado ubaxay ha asalaamu calaykum calaykum asalaam dhowa ani waxaan u arkayaa inay dhulbaantaha murankan galaan mise haddahaan waa laynacaayo waxaas ha iska daayaan because oday shaka zulu baad la hadlaysaan bahaluu gashan yayo isagay suucana shubay marka garaad jaamaca garaad ali waa nin maxaa la dhaa dulbahaanta oo dhan daba taagan iyo nin reer daba taagan waa total different haddana reerkan maaha in la caayo because caayadooda waa too much wax kale ma garanayaan inay dadka caayaan unbay garanayaan ani waxaan dhihi laa odaygan shakazuul ha laga dego ha la daayo blok ba garaadadoo dhan saareen wuxuu hadda u caytamaya because uu ogya garaad jaabac baa shiriye garaadadoo dhan oo berigii dagaalka waxay ku yiraahdeen blok bay saareen because wuu soo waci jiray markasta hadal buu ka raadin jiray blok markay saareen ba laga neefin waaye marka waxaan u malaynaya inay u sheegeen garaad jaamac baa dadka u sheegay u shiriyay inay blok saaraan wuxuu la caytamay maalin walba geed